intii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka degay xulka gobolka Highland oo ku guuleystay koobkii ka socday magaalada Garoowe ee loo qabtay xulka gobolada maamulkaasi Puntland. Haddaba maalintii shalay ahayd markii lagu soo dhaweynayay magaalada Muqdisho xulka gobolka Highland, mas'uuliyiinta dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in si wadajir ah loo marti qaaday xulka gobolka Highland iyo sidoo kale xulka gobolka Daad Madheero iyaguna ku guuleystay koobkii gobolada ka socday Soomaaliland. Su'aashaadi weydiisay, haddii aan kaaga jawaabo, horta waxa weeye eriga ka soo yeeray wax nagana khuseeya maaha. Waxaan kuu sheegayaa oon walaal kula socodsiinayaa inaanu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo waxa weeye iskeed waxa weeye wax weeye u taagan alxamdulilah rabbil caalamiin oo waxa weeye Soomaaliya ka goosatay waxa weeye 1919kii 1919kii aan idhaahdo. Intaa kadib waxaan kuu sheegayaa in aynay arrintani ahayn mid waxa weeye aan macquul ah annagu nama khusayso. Waxaan nahay qaran taagan xulka goolka Daad Madheero waa xul jira, wuxuuna ka ciyaaraa waxa weeye laacibintiisa ay ka ciyaaraan waxa jamhuuriyadda Soomaaliland naadiisa kala duwan heer koobaad. Aniguna waxa weeye sidoo kale waxa weeye waxaan aaminsanahay inaanay arrintaasi mid annagana khuseysaan ahayn, wax annaga magaraysaa waa dee naga khuseeya casumadooda iyo taas midna inaanay ahay mis wax suurtagal inaan ahayn. Ma dhici karto oo waxa weeye xulka Daad Madheero wax xul waxa weeye jiro la aqoonsanyahay, waa niman waxa weeye dhammaantood heer koobaad ee caasimadda ka ciyaaraya iminka. Isla markaana waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mowqif bay leedahay wixii ka qayb galay tartamada waxa weeye ka socday anigu Puntland, waxa weeye go'aamay ka soo saareen wasaaraddeena u taalla sida iyadoo la xulay xisaabtamayso iyo go'aanka laga qaatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cid Daad Madheero mataleysa waxa weeye oo tagi kartaana ma jirto waxa weeye waayo dee laba dowlad baan kalanahay. Laba dowlad mar haddaan kalanahayna waxa weeye dee dowladun bay la hadashaa, laakiin waxa weeye hebel baa waxa weeyaan loo yeedhayaa iyo hebel baa tegaya xamed ama jimataale meesha laba dowladood baa yaalla. Anagu waxaanahay jamhuuriyadda Soomaaliland qarankiisa u diyaar ah inay waxa weeye ciyaartoyadu ay noqdaan waxa weeye xul qaran ay higsanayaan in waxa weeye qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland matali doonaan haddii Daad Madheero iyo haddii gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland inta kale hadheeba ay tahay. Sidaa daraaddeed casuumaddaas iyo martiqaadkaasi midna khuseeya iyo mid noo yaalla midna maaha, midaan ka qayb galayna maaha. Tababare, sidaad ogtahay heshiis hore Soomaaliland iyo Soomaaliya u gaadheen baa inaan la siyaasadeen ciyaaraha. Haddii la yidhi aan ciyaarihii la siyaasadeen, maxaad ku diideysaa martiqaadka? Waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu ciyaaruhu way kala jiraan. Waxa weeye wax walba madaxda ma jeelayn. Haddii doonayso jamhuuriyadda Soomaaliya inay Soomaaliya marti qaado ciyaartooyada xulka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ama naadi ka mid ah, waa inay habkii dowladnimo ay u soo maraan, ay madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la soo xidhiidhaan, madaxweyne, wasiir, wasaarad, inay barnaamijka soo maraan. Isla markaana waxa weeye haddii ay intaasi codsigooda ay si toosa u soo mariyaan, dee laba qarnood ciyaari waa noqon karaa. Axmed Seki Ibraahin iyo sidoo kale Nuuradiin, wararka CBA magaalada Hargeysa.